madaxda maamulka galmudug iyo ahlus sunna ayaa kulamo looga hadlay go'aankii ka soo baxay dawladda dhexe ku yeeshay magaalada dhuusmareeb waxana laga shirayaa sida laga yeeli lahaa go'aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya maadaama madaxda maamulka galmudug uu khilaaf ka dhaxeeyo farxaan maxamed xuseen ayaa warkan faahfaahinaya magaalada dhuusmareeb ee xarunta maamulka galmudug waxaa xalay la saaka ka socda kulamo u dhaxeeya madaxda maamulka galmudug kuwaasi oo ka arinsanaya sidii wax lagu dhihi lahaa hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya kaasi oo ahaa in doorashada maamulka galmudug ay dhacayso waqtigii loogu talagalay oo ah inay dhacdo 4 bisha soo socota ee sanadkan ka horna la qabto shir weyn la isku keenayo beelaha deegaanada maamulka galmudug si xal loo gaaro khilaafka u dhaxeeyo kulamadan u dhaxeeyo madaxda maamulka galmudug ee ka socda magaalada dhuusmareeb ee xarunta maamulka galmudug ayaa loogeen ilaa iyo hadda waxa ka soo baxay iyadoo la sheegayo in wali kulamada ay socdaan waxa shalay magaalada dhuusmareeb ee xarunta maamulka galmudug dib ugu laabtay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf oo shalay shir jiraayad ku qabtay wuxuuna ka hadlay warqada ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlaysay doorashada maamulka galmudug isagoona sheegay in warqadaasi ay tahay mid aan qusayn maamulka galmudug isla markaana ay si weyn ugu soo horjeesanayaan hadii ay yihiin madaxda maamulka galmudug dhanka kale hoggaamiyaha culimada ahlus sunna macalin maxamuud shaah xasan oo kulan ka dalbaday baarlamaanka ayaa shir albaabada loo laabay lala xildhibaanada ku sugan magaalada dhuusmareeb mana jirto cid xog dheere ka hayso kulamada socda iyo xogtooda rasmiga ah ha yeeshee war hoose oo aan ilaa iyo hadda soo shaacbixin ayaa waxay sheegayaan in hoggaamiyaha ahlus sunna macalin maxamuud uu damacsan yahay in doorashada maamulka galmudug ay dhacdo waqtigii loogu talagalay oo ah 4 bisha soo socota islamarkaana ka dalbanaya xildhibaanada ku sugan magaalada dhuusmareeb ee xarunta maamulka galmudug inay taageeraan hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya khilaaf badan oo u dhaxeeya madaxda maamulka galmudug oo soo jiitamay 4 sano ee uu dhisnaa maamulka galmudug ayaa hadda wuxuu soo gaaray xilligii la qaban lahaa doorashada maamulka galmudug iyadoona hadda isku khilaafsan yihiin madaxda maamulka galmudug waqtiga la qabanayo doorashada maamulka galmudug iyadoona dawladda Soomaaliya ay dhinaceeda sheegtay in doorashada maamulka galmudug ay dhacayso waqtigii loogu talagalay Urbaahinta Soomaaliyeed ayaa laga dalbaday inay san dhaxdhaxaad ka noqon xad gudubka Kenya ee biyaha Soomaaliya. Arintan ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Muqdisho ay kulan ku yeesheen qaar ka mid ah warbaahinta madaxa banaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Maxamed Ibrahim. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ballaaran oo ay wada qaateen xubno ka tirsan madaxda warbaahinta iyo qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Diirada ayaa lagu saaray kulankan sida ay warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala magaalada ay u dhigi lahaayeen qoraallada iyo sheekooyinka laga sameynayo xiisadda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya bacdama warbaahinta Kenya lagu tilmaamay inaysan dhexdhexaad ka ahayn xiisadan. Sidoo kale kulankan ayaa lagu dhaliilay xukuumadda Soomaaliya inaysan xogaha ku aadan xiisadda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya aysan la wadaagin warbaahinta iyo bulshada Soomaaliyeed loona baahan yahay in la bayaaniyo arrimahani. Qoraalka laga soo saaray shirkan ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay Awees Xaaji Nuur oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada. Shirkan wuxuu ahaa shir wadatashi oo ku saabsan mas-uuliyadda saxafiyiinta Soomaaliyeed marka ay timaado danaha qaranka. Wuxuu socday waqti fiican oo ay isku arkeen milkiilayaasha, agaasimayaasha, tifaftirayaasha, wardoonayaasha Soomaaliyeed iyo qaybaha kale ee saxaafadda ku jira ama warbaahinta. Waxaa laga soo saaray ugu dambeyn warmurtiyeedka waxaa laga soo saaray dhowr qodob. Dhowrkaas qodob waxaa ay kala yihiin kow, in wariyaasha Soomaaliyeed aysan dhexdhexaad ka noqon karin qadiyadda la xiriirta difaaca dalka. Tan labaad, in wariyaasha Soomaaliyeed ay iska hubiyaan xaqiiqda wararka ee daabacda warbaahinta Kenya oo ay soo xigato warbaahinteena Soomaaliyeed. Saddex, laga bilaabo maanta in warbaahintu aysan adeegsan erebixinada qaar oo ku qaldan arrintan, taasoo aan tusaale ahaan soo qaadan karno ereyga ah muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taas beddelkeedna aan isticmaalno badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Qodobka afraad, in wariyaasha Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan tabinta wararka aan caawinaynin nabadda iyo wada noolaanshaha. Qodobka shanaad ee warmurtiyeedka ku jira waxa waaye in la sameeyo barnaamijyo iyo wareysiyo joogto ah oo laga qaybgelinayo dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed sida sharciyaqaanada.
qodobka lixaad in dawladda Soomaaliyeed ay wariyasha siiso xogaha muhiimka ah ee jira iyadoo abuureysa bar lagu soo hagaago ama loogu soo hagaago xogaha ku saabsan arrimaha badda si looga fogaado in xog been ah ay bulshadu gaarto. Qodobka toddobaad in si qoto dhow loola socdo saxaafadda adduunka waxa ay ka qorayaan gaar ahaan qadiyadda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa. warbaahinta iyo wariyayaasha ka howlgala geyiga Soomaaliya ayaa laga dalbaday geesta kale inaysan marnaa dhexdhexaad ka noqon karin xiisadda haatan Soomaaliya Kenya u dhexeeya. War saxaafadeed ayaa ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya kaasi oo digniin loogu diray dadka ka shaqeynaya ficilada dhaawaca ku ah qadiyadda lama taabtaanka ee qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in ay jiraan shaqsiyaad ay ku eedeysay inay wadaan falal midi ku ah hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dadkaasi si adag loola xisaabtami doono. War saxaafadeedka dowladda ka soo baxay ayaa waxa uu u qornaa sidan: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaysaa inay u taagan tahay oo ay gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga oo ay ugu horeeyaan ilaalinta qadiyadaha masiiriga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baryahan dambe waxaa soo ifbaxaya mas-uuliyiin haya xilal ama kuwa horey xilal usoo hayn jiray oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah iyo shaqsiyaad Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya ficilo dhaawac ku ah qadiyadaha lama taabtaanka ee qaranka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay qaadaysaa tallaabooyin waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala kuwaasi oo lagula xisaabtamayo shaqsiyaadka iyo mas-uuliyiinta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed mar kale u xaqiijinaysaa in ay u taagan tahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo dhaxalka jiilka dambe, waxayna caddeynaysaa inaanay marnaba ogolaanayn fal kasta oo dhaawacaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa sheegay in xubnaha Al-Shabaab iyo Daacish ay ku qabteen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xubnahan ayaa waxay tiradooda gaarayaan 6 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay sahay loo waday shabaabka iyo Daacishka ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Umar Maxamed Soomaane warkan hayno dhameystiro. Ciidamada amniga maamulka Puntland ee loo soo gaabiyo BSF ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen xubno la sheegayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Xubnahan ayaa lagu soo qabtay howlgal baaritaan ah oo ciidamada ay ka sameeyeen xaafadda ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo lagu tuhmayay inay ku sugnaayeen dagaalamayaashaasi. Qoraal ay ciidanka soo dhigeen barteeda Facebook ayaa waxa ay ku sheegeen in baaritaanka ay ku soo qabteen ilaa 6 xubnood oo la sheegay inay ka kala tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya xaafadda ka tirsan magaalada Boosaaso. Ciidamadu ma aysan sheegin in howlgalkaasi cid wax ku noqotay iyo in kale. Hayeeshee baaritaankan ayaa imaanaya iyadoo gelinkii dambe ee maalintii shalayto ay ciidamada amniga maamulka Puntland ay fashiliyeen qarax miino oo la dhigay waddada muhiimka ah ee dhexmarta bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada BSF ayaa shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda ay warbaahinta horkeeni doonaan xubnahan ka kala tirsan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab oo howlgalka baaritaanka ay ku soo qabteen ciidamada amniga. Waxana ay sheegeen in xubnaha lagu eedeynayo inay horey kaga qayb qaateen falal ammaan darro ah oo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ganacsatada Kenyaanka ee qaadka keena Soomaaliya ayaa sheegay in ciriiri ay kala kulmayaan suuqyada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa xilligan ku guda jirta sidii suuq hor leh ay ugu heli lahayd qaadka ka soo baxa dalkeeda xilli jaadka laga keeno Kenya uu loolan adag kala kulmayo qaadka Ethiopia ee la keeno Soomaaliya. Waxaa warbixin arrinkan ku saabsan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya nooga soo diray wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji. sida uu daabacay wargeyska Business Daily ee ka soo baxa dalkani Kenya, waxaa ganacsatada qaadka geysa Soomaaliya ee Kenyaanka ah ay walaac xoogan ka muujinayaan. Ganacsato kale oo Itoobiyaan ah oo si xawli ah u soo galay suuqyada qaadka lagu iibiyo ee Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan oo dhinaca dhaqaalaha ah ay kala kulmi karaan. Gudoomiyaha ganacsatada qaadleyda ismaamulka Meru oo ah halka laga dhoofiyo qaadka la geeyo Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ku aadan in suuqyo cusub oo qaadka lagu iibiyo ay ka raadsadaan qaar ka tirsan wadamada Afrika. Gaar ahaan qorshahan ayaa waxa uu ku wajahan yahay in suuqyada ganacsi ay doonayaan ay ka raadiyaan wadamada Djibouti iyo Mozambique.
waxa qorshaha uu yahay in todobaadyadan soo aadan wafood kala duwan loo diro wadamadani si ay ugu soo qanciyaan in qaadka Kenya halkaasi suuq looga helo in badan oo kamid ah dadka u dhun duleela arimaha dhaqaalaha ayaa talaabadan waxa ay ku sifeeyeen in hadii uu sii xumaado xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ganacsatada qaadka ay lumin karaan lacago aad u badan si taasi looga tabaawasheestana ay haatan u furan tahay fursado kale oo ku saabsan in suuqyadooda ugu badan ay u wareejiyaan wadamada xiriirka wanaagsan la leh Kenya oo ay ugu horeeyaan Mozambique iyo Djibouti waxaana talaabadan ay ku soo aaday xilli muddooyinkii ugu dambeeyay aad u sii xumaanayay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waxaana in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta labada dal ay ka dhursugayaan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda iyo cidda loo go'aamin doono in ay leedahay badda lagu muransan yahay ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa محكمة كتالة دل كتركيغا يا خميس دي شالي حابس دا ان كو حكمتاي افر إلا با تنقف او كو ايديسن ان اي لوك كل هايين افغن بيجي دعي سووي اي تركيغا كدعي ساند كي لابا كون لحي طبان كي غرصورها محكمة دا ان كرا ايا تدبي طبان كميدا افر إلا با تنكاسي قف كو حكمي حابس دا ان اي عقاب تيسو اداك تهي kadib markii lagu eeday in ay ku xad gudbeen dastuurka iyo in ay isku dayeen in ay dilaan madaxweynaha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol dadka xabsida in ka adag lagu xukumay waxaa kamida taliyihii hore ee ciidamada cirka Turkiga Ekin Oztag iyo Muhammad Dishil oo ah nin la dhashay safiirka Turkiga ee dalka Netherlands Shaban Dishli sidoo kale dadka xabsidaayinka ciqaabta adag lagu xukumay waxaa ku jira Ali Yazici oo ah gacanyarihii dhinaca militariga ee madaxweyne Erdogan maxkamadeynta eedaysanayaashan oo ahay tii ugu weynayd tan iyo isku daygii afganbi ayaa bishii May ee sanadkii 2017kii kasoo bilaabatay maxkamad ku taala xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Sincan ee duuletka magaalada caasimadda ah ee Ankara kumanaan ruux ayaa wali xabsiyada ugu jira isku day afganbi ee Turkiga ka dhacay sanadkii 2016kii